qamaro ayaaray qamarkan ina ku guuleysto ina ku guul dareysto labada waa iimaaneysa siyaasadana qamar ma aakhirka meesha wuxuu gaari doonaa inay darbi tahay oo soo taaban doona Puntland dowlad aysan iyada garwadeenka ahayn asii socodaha soo socdo miiska wada hadalka waa lama huraan siyaasadu waxa way in qofka fiiriya maxaa ka dhalan kara marka barnaamijkan sameeyo waxay dhahan ciyaaraha laba ciyaarood mid waxa way walaaluuda luudada ee dhahan laaduuda laaduuda waa muqaamaro waa qamaraysa qarararada waa tuureysa waxba iska soo istaaga lix afar labo intaasaa guureysa siyaasadda laakiin saas ma aha waa jeeska maxaa la yiraahdaa bahalka la yiraahdo iskaakada ee soomaalida dhihi jirta talaaniga faraska iyo waranka iyo qofku cabaar u fiirayaa intuu guuri karo fiirinayo markaasuu fiirinayo haddaa faraskan qaado xagga dhigto yaa soo weerari kara warankaasa soo weerari kara askarigaana cuni kara boqoradaana dili karta faraskaana inta ka soo boodi kara qofka marka maantoo dhaan wuxuu ka fikirayaa maxaa ka dhala kara tilaabada aad qaadayso siyaasadu waa sidaas marka isaga marka dhinaca uma dhaqaaqin dhinaca ilaa duuduu cayaaray marka hadduu yiraahdo maxaa tiraahdo looma joojinayo aakhirka meesha wuxuu gaari doonaa inay darbi tahay uu soo taaban doonaa dib u soo laaban doonaa waa sidii farmaajo ku dhacday farmaajo markii uu yiri waa ku darsanaa waqtiga dadku waa hadleen wuxuu yiri looma joojinayo akhiirana markii ugu dambeyso sayidka loo soo istaagay oo qorihii tigrikadii waxaa tiraahdaa qolihii maxaa la muqdisho badbaadada qaranka ay soo wada istaageen afarta dhinac ay dadkii bilaabeen xaafadaha hodan iyo holweeda deganaa inay qaxaan oo alaabtooda ay madaxa ku qaataan meeshaasaa marka baraarug ugu horreysay farmaajo uu ku baraarug dadku waxay ku kalaftay inuu dib ugu noqdo baarlamaankii uu dhaho waa ka noqday baarlamaanka maanteena baarlamaankii shalay farmaajo kama duwan shalay farmaajo waa marsaday xaqiiqada ka daba timid xasan hadda waa marsan karaa xaqiiqada ka daba imaanaysa isla asaga gacantiisa shalay ku mariyay ayaa haddana wuxuu noqonaysaa isla asaga inuu gacantiisa kula tago dhaho waxaa laga bedel hala joojiyay barnaamijka because Puntland iyadoo awalba wax tabaraysa kale oo ka badan wuxuu yiri waxay dhihi jireen soomaalida anoo oohin ahaysa ba haddana sacsayd ugu sii dhuftay iyadoo awalba wax bada tabaraysa ba haddana arrintan oo lala qabo marka inuu ku qasban yahay la qanciyo isaga xataa hadduu qancinaynin arrimahan kaloo dhan ku qasban meesha caalamka ku qasban oo dano badan kale soomaaliya oo ku qasban in Puntland intaasoo jeer Sheikh Sharif laga soo bilaabo ayaa Puntland garow loogu tagaa shir Puntland dowlad aysan iyada garwadeenka ahayn la isku la ogaaday inaysan awood badan yeelanayn waxaa la isleeyahay si soo lama huraan waa cooska jiilan miiska wada hadalka waa lama huraan si socdaha soo socdo miiska wada hadalka waa lama huraan.